aagii yaraa ee ka hadhay suuqii waaheen wixii yaraa ee 17,000 dib loo siiyay maryaha ay siisteen nimankaas oo watay 300 tuug ayay daba yaacayay. Waxay u bareereen isku dayeen haddaan ciidanka amniga ee jamhuuriyadda Soomaaliland aanay ka difaacin hadhaagii yaraa ee halkaa tiyaatarka inay diid ku caawiyay maryaha yaraa hayaan ayay boobayeen. Waxaa se difaacay madaxooda Allaha raajiye ciidamada qaranka Soomaaliland ee booliska. Waa ku hambalyeynayaa, waanu ku hambalyeynaynaa sidii fiicnayd ee waxba u dhicin ee ciidanka amnigu ay arrintaa uga jawaabeen, uga falceliyeen iyadoo nabadgelyo ah. Waxaan ka digay, waxaan ka hadlayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro, wuxuu yidhi xabadda feeraa u dhiga, wuxuu ku gubayaa caruurta yadii, dhallinyarada yadii, dadka ay dhaleen, mujaahidiinta madimadigay ka tageen, in labadii wiil ay dhaleen ayuu ku gubaabiyey inay u dhintaan wixii aabahood u dhintay wax ka gedisan, wixii aabahood u dhintay wax ka gedisan inay u dhintaan ay xabadda feeraa ugu dhigaan ayuu ku gubaabiyey. Taana maya baanu leenahay, maya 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 baanu leenahay, maya ma aqbali karo, mana yeeli. Waxaan leeyahay markii xabadda feeraa loo dhigayey ee kaarayaashu dadka jiirayeen Cabdiraxmaan Cirro maantana caruurahoodii dunida wax ku barteen, kuwa iyagiina waxay doonayaan inay kaara jirsiiyaan. Miyaanu aqbali karaa inagoo Soomaaliland, inagoo bulshadii dalka ah? Intaa kadib waxaanu soo jeedinayaa ururada mucaaradka waddanku waa dimuqraadi, doorasho way dhici doontaa, xilligeeda ayaynu sugi. Xusbi waalima wuxuu ku soo baxay urur, waxaanu taageero u fidinayaa ciddii ku dhawaaqday in la furo ururro. Dadku han buu wada leeyahay, han ururada soo baxa ee xusbiya u soo gudba ayaa ka tartami doona golaha. Muusena taa waa ku qasban yahay, cirana waanu ku qasbanaada saas. Malaha faysan isagu rajo taa kama qabee, taa malaha rajo kama qabo madaxweyne inuu noqdee. Laakiin cirroy dad badan baad heshay, 40% baad Soomaaliland haysataa, oo maxaad ururka u diidaysaa markaa urur badan soo baxday? Haddaad geesi tahay oo libaac tahay oo dadka Soomaaliland kula socdo, waxaad ku hoggaansantaa dastuurka Soomaaliland. Maanta xakamaa ku hayana 12 sannadood eed ahayd guddoomiyaha baarlamaanka, wax sharciya maad samayn. Taladaadii baa ku dabartay, taladaadii iyo liitinimadaadii ilmaadeer baynu nahay, xagga qabiilka niman garxajisa aynu nahay. Muusena abtay ahay aday iga xiga, laakiin taladaadii baa ku dabartay. Muusena taladiisi baa fasaxdayo markaad Norway casiirka ku cabaysay ayuu kaaraha feeraa u dhiga, kaaraha ayuu feeraa u dhigay iyo rasaasta iyo maxamed kaahin, kaaraha ayay feeraa u dhigeenoo waa mujaahidiintii intii ka soo hadhay. Magacooda Allah raajiyaan lee Xirsi Xaaji Cali Maxamed Axmed Siraayo oo ninkii siyaasadda ku soo biiriyey oo annagoo sanamahoodna laga badiyo Hargeysana laga saaray, hadal uu maalin yidhi waxa la waxa Soomaaliland jooga way ka qiimo badnaayeen. Annagoo moraal jabnay oo Hargeysana laga saaray ayuu wariye Cabdilaahi Xaaji wareystay IDIDkii Maxamed Axmed Siraayo, wuxuu weydiiyey Hargeysa iyo Burco haddii la idinka saaray hagee ciidankaagii jooga maqaxdeen inta buuri, maxay maqaxayna shaqo ku karisaa tahay buuri Cabdilaahi Xaaji haddii dalkii la idinka qabsaday ma inaan jabin. Adeer jawaabtii uu celiyey ma celin kartaanba, intiinan maanta siyaasadda isku haysato kale ciidanka iyagii jabay waxaa mooraal gelisay kelmaddii Siraayo uu yidhi oo inaanan jabin ayuuna tusay. Aanu hadda dagaalamaya oo jira oo hadafkoodii nool yahay oo nool. Waxaan dhalinyarada reer Soomaaliland siiba caasimadda dhalinyarada waxaan uga digayaa khatarta ay u maleegayaan ururada mucaaradku. Waxaan ogahay inay sugayaan fasaxa iskuulada, waan ogahay sir baan hayaa, nin beeshaga dhashay baan ahay, xog badan baan hayaa. Waxay sugayaan ururada mucaaradku marka la fasaxay iskuulada inay ardayda bugaagta sidata dagaal geliyaan.
إن إسكار كنا إنما ذي هذا كوا بول إسكوا إنما ذي هذه وإنما ذي هذه كوا أرتدي دينه وإنما ذي هذه كوا كل إسكوا كشوكانه وإنما ذي هذه أنا قول سيدا فرينتي دقة مقالة هرقيسة عبد الكريم أحمد موغي ما أعلم بو الدنيا ما تاريخ بولا إيها أنا قوم من نقول إنه بول دمية يال وحن نقول نعد سيال وروحن لا إيها كوا اللي يرضى وحن لا إيها أكت هلاقة هذين الدمية ياشي وعد سياشي كت هلاقاتا يا رب حالة سيدا اللوغي هاي أباركوبي يتمكي هاي بإنمو مقالة إنما تاهيد وحاسو قلي لما نكسر يوم نبارك قابنا يا أو كوكية هاي قدوميها حسبي قوطني حرسي عاش علي إيا مشرح عمد حويني عبد الرحمن إرو إيا نمان دبايا عايي وحي سهاي قارين أبنيقا هاوراقي يرا إيكا هاري سوقي واهن وحي يرايا تطمان كيكون ديبلوسي مريها أسيستان نمان كاسواتي سدح بغلو توك أيا دبايا عايي وحي أبريرين إسكودين هدان عيدا كأبنغا إشمرية الصومالي لان أنا كدفاع هراغي يرى إهالكاتياتر كإنا عيدتكو عاويي مريحا يرى حيان أي بوبيين